dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ku xog warantay dhismaha wada laamiya oo isku xiraysa suuqa gobonimo ilaa saldhigga Dhoolo. Injineer Saciid Xasan Jicsin Maxamed, injineerka wadooyinka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahiyay dhismaha wadada idaacadda. Halkan aynu taaganahay waa wadada idaacadda oo isku xidha suuqa gobonimo ilaa saldhigga Boqol iyo Kontonka ama wadada Boqol iyo Kontonka saldhigga Dhoolo halkay kaga dhacdo wadada Boqol iyo Kontonka. Marka waa wade muhiim ah isu socodka gaadiidka. Waxaa mara tirabo laba bas baa mara oo marka qaada rakaabka kala duwan oo kala gooshaya qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada. Wadadani waa wado suuqa oo dee saxmadeeda iyo yahawjeedu ay fara badan tahay. Waxaanu ka wadnaa marka dibudhis weyn wadada cabirka imika la qaaday la dhisay waxa weeyaan kilomitir 200 kilomitirka ayaa 200. Waxaanu ka fujinay daamirkii ku yaalay, deetana waxaanu soo dhisnay beeskeedii hoose oo carakaawadii in la soo dhigo, biyomareenadeedii oo shubaba oo ilaa 6 biyomareen baan u samaynay. Kadibna waxaa la saarayaa maanta oo shaqada socota ay tahay shaqadii daamirka oo ah intii ugu dambeysay marka qaybta la marayo. Shaqooyin kala harsan way jiraan weli oo biyo mareenadii oo dhismahoogu side drainageska waxaa la dhahdaa ama biyo mareenada wadada iyada biyo ka qaadaya ama dhismayaasha kale kasoo qaadaya geynaya meelaha inagu talagalay inay biyo ka tallaabaan wadada. Wadada looguma talagelinay wax biyada dul maraan. Waxaa lagu talagalay 6 biyo mareen ee loo sameeyey nooca Irish crossiska loo yaqaanaa inay ka gudbaan oo aan iyada wax biyo dul marin. Injineer Jackson ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay wadada u geystaan kaabadaha iyo xawaaraha gaadiidka ee askariga jiifa loo yaqaano. Wadooyinka waan ku joojinaa inta badan askariga jiifa. Askariga jiifa ama kaabadaha gaadiidka hakinaysa waa caqabad wadada, waxay ku tahay caqabad wadada. Marwo Faadumo, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahin oo ah dugsiga ay wadadaasi hormarto, ayaa soo dhaweysay dhismaha wadada fariimahana soo jeedisay. Dugsigeena caqabadaha ugu weyn uu qabo waxay ahayd wadadan albaabka oo naga xidhnayd, xataa dhexda la deganaa. Maanta maasha allah bismillaahi kariim, wadadii waa xiran kuradeen, waa la raday dadkii dhexda deganaa. Iyagana waxaan rajaynayaa ilaahay meel kharqabeynta inuu geeyo. Wadadiina way noo dhammaystirantay, hadda waa gebagabo sidaad arkaysaan. Maasha allah aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad iyo aad baan inu soo dhaweynaynaa maayirka maxaan kuraday maayir mooge, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeenada maxaan kuradeen dawladda hoose. Waxaan leeyahay jasakallahu khayr, ilahay masaaka xasanaadka idinku daro. Waxaa fiican aad samayseen. Qof kastoo mara oo jilicsan anugu albaabka marka saa uga soo baxay waa laamida weya waxaan foota ku dhuftaa. Qof kastoo mara wuu duceeyaa. Talabaad halkan waxaa dhigata arday fara badan oo maxaan ku yidhaahdaa ayagu weliba elementariga keli ka dambe aad u yaryar yihiin. Markay arkaan iskuulkeena soo daayay ayay ama istaagi jireen ama ayar soconayay ilaa inta ardaydu dhaafayso. Maasha allah dhibaato intaa usii badan xoog usii badanna nagama iman. Dhowr arday baa inaga dhaawacmeen, qaar faraha ay ka jiray, qaar ay jugyar gaarsiiyeen, weliba ardayda yaryar oo badana. Markaas aad iyo aad baan wadadana soo dhaweynayaa. Maasha allah tabaarika caleek, waxaan leeyahay hambalyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay. Waanu u mahadnaqanaynaa Ilaahay, maasha allah tabaarakallah, Ilaahay ha nagu guuleeyo, kuwi kadbadaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ka waraneen dhibaatadii wadadani markii hore ay aad bay walaahi u deegog onada u dhibaataysnayd. Ilaahay adii naga saaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waanu u ducaynaynaa maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaan u ducaynaynaa. Anigu waxaan ahaa aabihii wallaahu billaahi Maxamed Mooge shabeelle ayaa iskuulka ay dhameystay iyo Muqdisho. Soo garan maysi dalka wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo shubniin. Looma baahna ya in guntiga lasoo qabsado ninkii wax qabanaya. Dalku horumar buu u baahan yahay. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay maasha allah. Dowladdayada Cabdikariim hogaaminayo aad baan ugu faraxsanahay iyo waxaa quruxda badan maanta kor maanaan aragay. Ka waran dhibaatadii aad ku haysay waanu ka bogsanaynaa, quruxdaan kaga bogsanaynaa. Adeer Ilaahay madaxiinaha bishiinaha raajo ya waxaan idin leeyahay sidaa wada shaqada Ilaahayna khayr idin siiyo. Maqaalufi ee wada jirna ogaada maayo horta intaad joogtadii waxaad noo qabatay ama anagu Britoli ku xasuun doonaa. Haddaad sanado badan maanta joogto anagu muhiim noomaha, laakiin waxaad noo qabatay baa noo muhiima. Halkaan nooga qabatay maayaradii hore maanta waxaanu ku xasuusanaa oo keliya waxay qabteen
adiguna maanta hadaad kursigan ka digto waxaan ku xusnaa laamigaan duu socono aad baan ku maalcelinna maayar intaas iyo in ka badan waxaan ku rajaynaa ilaahay in waxaan kaaga maadnaa inaad mutaqaanay isbeddel muuqda aad ka sameysay magaalada Hargeysa wadada dhibaato fara badan baa laga soo gaari jirtay roobku markuu halkaa helo halkaa uu sabada dhigay ummadii tubarkii carruurta wax ku dhici jiray waa diyaabis laakiin maanta ilaahay ma hadii sabad buu dhigay ba barna waa ka daamirka ku shubay dee meeshii waxa weeyaanu waa la guri marmara hormaray umaanu guri marmara rag hormaray ayaanu dee markaa waxaan u leenay ilaahay kula qabto waanu ducaynaynaa aniga waxaan ka mid ahay gaadiidayda caasimadda Hargeysa wadadan haddaan ka hadlo siday ahaan jirtay iyo sidan maanta loo sameeyey waxaa u dhexeeya farqi weyn markii hore wadadu way googoonayd baarkinadeeduna way yaraayeen marka maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin wadadii waa tan la sameeyey baarkinna way yeelatay ya marka dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda sareba aada baan ugu mahadnaqaynaa ya dalkeennana inaan wada macnaha hagaajisano waa waajib weyeena saaran in dadku wax qabsan karo oo bulshadu wax qabsan karayso oo bulshada cashuurteeda wax loogu qaban karayo dadka tuseen ilaahay ha barakeeyo dad kaloo ummaddan wuxuu qabto barakaysanna allah loo ilaahayna noo soo dira annaguna ilaahayna ha nafaasiiyo qabyaaladii qulunkana allah naga saaro ilaahay dadka dad gacmaha isqabsado oo barakaysana ka dhigo dadkooda wuxuu qabanayana dad ay taageeraan ilaahay ha ka dhigo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka maayar mooge waayo wuxuu noo qabtay wax raggii hore noo qaban waayeen waayo wadada rooga ayuu noo dhigay maasha allah ilaahay baa mahadle waanaan u ducaynaynaa mooge maayar mooge waxaan leenay soo dhawow aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadkiisa waayo qofku markuu wax qabanaya in la taageeraaba waan faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa wadan cusub ee noo dhisanayay baabuurtana waan ka taxadirnaa insha allah maayarkana waan u ducaynaa wadadan ku faraxsanahay noo dhisay markaa waan ka ilaashanno ciidda iyo dhariska waanan u ducaynaa maayarka waxaan loo sameeyey wado qurux badan maayarkuna aad iyo aad buu mahadsanayay boqolkiiba boqol waxqabadkuu ka sameeyey caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaan leeyahay baabuur qolada baabuur sanad ee meesha ardiba ka dhow isku yareerkii iyo waaweynkiiba dee wadada xawaariyada halan dhibo dadka kale dee kuwa hareeraysan waxaan leeyahay halaynoo ilaaliya dee wadada inaga laynoo dhisay inaga ayaheediile inaga wadan kale waxaan leeyahay dee halaynoo ilaaliyo injineerka wadooyinka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Saciid Xasan Jacsin ayaa bulshada caasimadda waxa uu diray fariimo dooraa aan fariintan saaka gudbinaya waxa weeyaan dareergiisu waa arkayaan sida lagu shaqeynayo iyo dadaalka la gelinayo wadooyinka iyo dhismaha infrastructure-ka guud ahaanba aan wadooyinka kaliya tamaa haddii dawladdu hoos shaqooyinka ay sawad wadugtiin xanaanooyin baan dhisnaa iskuulaan u dhisnaa wax fara badan baan u dee dadka gacanta ugu hayna laakiin tan aanu haynay wadooyinka waa shaqada aadka ugu muhiimsan number 1 oo xaggiisa socodka gaadiidka wax kasta aan doonay fudayso magaalada saxmadda ka qaado gaadiidkeenu inoo maadaama muwaadin saa lagu dadaalay oo gaadiidkaagii laga fikirayo adiga socodkaagii laga fikirayo meeshii aad mar lahayd iyo hawl fudaydintaadii laga fikirayo waxa muhiim ah wadada inaad ilaashataan waa maxamed muuse banjeed warbaahinta qaranka Hargeysa.